kulankani dadweyne way soo qaba qaabisay maktabadda degmada Bardhaxa oo kaas oo marti ku ahaa garyaqaan Cali Soomaali oo ka mid ah qowyahanada Soomaaliyeed isla markaana saddexdii maalin ugu dambeeyay bixinayay casharro ku saabsan takhasusyada jaamacadaha iyo kaalinta heerka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay degmada Bardhaxa ee gobolka Gedo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka baratay iskuulada degmada, jaamacadda, naadiyada akhriska iyo qoraalka, mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Bardhaxa. Ciwaanka maanta ayaa waxa uu garyaqaanku ku eegayay kaalinta heerka nabadda iyo xasiloonida bulshada, isagoona faahfaahin ka bixiyay. Haddii aan u gudubno heerka, waa iska nidaam tusmooyin iyo amarro bulshadu ay aqbasho. Waxbaa lagugu soo rogayaa amarro wixii ayagaaba aqbalaysaa. Qofkii waxaa la leeyahay waxaa sameeya waxaasaa ku dhacay. Saacaddaas laga bilaabo lama socon karo. Tusaale ahaan, qofkii waxdaa gacantaa laga goynaya, waa wasaariq wasaariqtu faqdacu aydiyuha, waa xeer waay. Marka waa wax amar ah oo amarkaasna bulshada ay aqbashan tahay. Waxa ay bulshada aqbalsan tahay markaas ha noqdaan mid, waxaa jiri karo inuu yahay xeer dhaqameed baa jiri karo, waxaa jiri karo meelo in sharciga Islaamka uu yahay wax lagu dhaqmaayo, waxaa jiri karo wadamadaas kale oo in xeer ayaga ay leeyihiin oo maaragtay habdhaqameedka bulshada iyo ka imaanayo. Sideedaba xeer haddii la dhaho waxaa weeye dadku waxay aaminsan yihiin oo diin u ah, ama diin Islaam ha ahaato ha aaminsanaadaan, ama diin kale ha aaminsanaadaan, waa ilaa xeerku waan ka hadlaynaa, ummad bini'aadanka dhan baan ka hadlaynaa. Haddii xeer dhaqameedka Soomaalida iyo xeer dhaqameedka Gedo lagu daro diinta ay aaminsan yihiin oo wax la qoro, waxaas ayaga oo la qoro ayaa xeer noqonaya. Marka waxaa inta badan maqashaan oo odayaasha dhaqanka iyo markay wada hadlayaan wada xaajoonayaan ree hebel iyo ree hebel waxaa u xeera waxaas, yacni waa wax bulshadu ay aqbalsan tahay oo lagu dhaqmaayo. Marka waxaas ree hebel iyo ree hebel u xeera haddii la qoro kaasaa xeer noqonaya. Haddii lagu daro shareecada Islaamka la waafajiyo oo qodobo fiqigi oo la qoro qaab qaanuun ahaana loo qoro lagu daro, ama waxyaalo kale oo casri ah oo maaragtay sida taraafigga iyo maaragtay gawaarida laydhkaas guduudkana waa u istaagayaan, jaallaha markuu marayaan waa soconayaan, waxaas haddii oo nolosha lagu nidaamiyan kaasa waxaasa xeer. Astaamaha lagu barta maxaa ka mid ah? Marka waa wax guud waaye oo general ah. Xeer sidiisa ma noqonayo Cali iyo Cabdi iyo Faarax iyo Cabdiye iyo midna maaha. Waxaa waaye qof person, qofku doona ha noqdo. Xeerka haddii la dejiyo madaxweynaha ilaa qof kasta oo maaragtay suusiya u qabanaya, haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano shareecado kale, asaariq wasaariqat faqdacu aydiyuhum waa limuut, qofkii wax hado leh waayo, qofka hebelna maahan hebelna ma heblaayana maaha. Gabadha nebiga hadday wax hado iyo nin hadduu wax hado kale iska caadi ah, waa isku mid waayo. Waa kii xadiiska uu nebiga dhahay low sariqat faadimat bint muxamed laqadact yadaa mawt, isaga qof ma yaqaana marka sifo waayo, qofkii waxadaa tuuga sharciga saasuu u qabanaa. Marka ama madaxweyne ha ahaado ama gudoomiye degma ahaado ama qof annaga naga mid ahaado, qofkaas leh waxaday waayo. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha madasha ayaa intii uu kulanku socday waxa ay garyaqaan ka weydiiyeen su-aalo ku saabsan sharciga iyo xeerka, isagoona uga jawaabay. Qof markuu dembiga sameeyo in maxkamad la geeyo, maxkamadu ay ku xukunto dembigii, ciqaab la saaro, markaas ba dhaho qofkaas shaqo dowladeed waa ka mamnuuc, dadkii uu bixiyey ama laayay maqdhowgaasa ka bixiyo iyo waxaas, saas loo xukumo. Haddii qofkii maxkamad aan la saarin oo wixiina uu sameeyey, hadhow sharciga lama dhihi karo qofkan qofkii buu dilay oo hadlay xukunkii maxkamadda aawa mo. Madax arrimaha bulshada ee maamulka degmada Bardhaxa oo isaguna goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyay casharada garyaqaanku uu bixinayay. Runtu waxyaaba aan u baahnayn wey, ka degmo ahaan, ka gobol ahaan, arrin aan u baahnayn wey, sababtoo ah annagu
dadka degdega deegaankan runtii waqti dhow ka hor waxbarasho Kenya u doonin jirnay ama Ethiopia ama meelo kale laakiin ilaahay barakee dhalinyaro isku xilqaantay in macnaha deegaankana degmooyinkeena gobolka waxbarashadii tii ugu fiicnaa laga helo waan ku guuleysanay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa ku mahadsan waxaan noo dheer hadda macnaha saddex bari hawl halkan ka socotay ustaadka loo yimid hawlihii socday hadda intaan dhageysanay oo noogu warramayay waxyaabaha maanta xukunka ama shuruucda caalamka loogu dhaqmo oo waxaan u baahneen aad ugu faraxsanahay qariiqan cali soomaali oo ka mid ah qoyaanida soomaaliyeed ee bartay sharciga iyo qaanuunka ayaa ugu dambeyn waxaa lagu doonsiiyey shahaado sharaf ay ku maamuuseen maktabadda degmada Beledhaawo maxamed cabdi biri iyo warbaahinta shabeelle degmada Beledhaawo ee gobolka gedo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.